جمهوريه سومالي لان ايام مركان وحا ايوغاتي هل عيلو او شدااله او اي لاسو باحدا اينو كفيلان يهي باهيدي دا اوردان بقعد تنكا يفايسا جيسكا افريكا يعانكا كون نقوطين بدقليا دا ايو دموقراتي دا ايه هرو مركي وقوبا لان نامرتي قلين ايساه لباطن يصده عيلاشا شدالكا ايه اللقاسة همين ايه مدوين كي ودن بايساي سومالي لان ايه اللوغاتي حدقا شدالكا ايه كتيره warbixinta annana waxay nu daaha kaga rogi doonaa xogo hoose oo ay nu kasoo helay shirkadaha ku hawlan inay khayraadka ciidii Soomaaliland u soo saaraan iyo ciilasha shidaalkii ugu badnaa oo kasoo burqanaayo gobolada ay ku yaaliin inala mahbiyo kalgacal milan ma shee farxadi magabine ma shee farxadi magabine Soomaaliland ayaa ku hawlanay 10kii sanadood ee ugu dambeeyay sidii ay dibadda u keenin lahayd khayraadka ciiriin ee dhulkeeda ku jira iyadoo arintaasi ay iska bedeleen labadii xukuumadood ee u kala dambeeyay xisbiga kulmiye ayaa waxa guulo wax ku ool ka gaaray xukuumadan uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxana la ogaaday shidaalkii ugu badnaa inuu ku jiro waqtigan xaadirka ah Soomaaliland shirkadda Generate Energy oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee khayraadka ciidiin soo saara ayaa ku hawlan waqtigan xaadirka ah inay dibadda keento shidaalka Soomaaliland waxana ay bixin doontaa maalgelinta 100% iyadoo lagu qiyaasay ciilasha ugu shidaalka badan inay ku jiraan in ka badan 200 milyan oo fosto laba shirkadood oo iska kaashanaya khayraadka ciiriin inay Soomaaliland u soo saaraan ayaa waxa ay ku qiyaaseen shidaalka ay dibadda keeni doonaan in ka badan 200 bilyan oo fosto kuwaasi oo ku kala jira dhowr ciil oo ka tirsan gobolada Soomaaliland goobaha kan ayaa waxa ay kala dhacaan gobolada Daadmareed Salaar iyo sida oo kale gobolka Maroodi Jeex ee caasimadu ku taalo iyadoo ciil ku yaala gobolka Saraar ee bariga Soomaaliland waqtigan xaadirka ah uu dhamaad ku dhow yahay qodistiisu oo ay ka wada shaqeynayaan labada shirkadood waxana jamhuuriyadda Soomaaliland baahideeda dabooli doona mid ka mid ah khayraadka ciiriin oo la soo saaro kaasi oo lagu qiyaasay inay ku jiraan in ka badan 200 milyan oo fosto shidaalkan ayaa ah mid tiro badan oo waqtigan xaadirka ah jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku fuuli doonto dhabada horumarka 2023 oo ah sanadkan aynu ku gudo jirno xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka u yahay ayaana juhdigii ugu badnaa ku bixinaysaa inay dibadda keento khayraadka ciiriin ee Soomaaliland u kaydsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed